munaasabad ay ka soo qayb galeen gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka wasiiro xildhibaano mas-uuliyiin xisbiyo ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho xafladda waxaa soo qaban qaabiyay gudiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya waxayna soo bandhigeen marinka loo marayo doorashada ku saleysan qof iyo cod oo Soomaaliya ka dhacda 2022-ka waxana arintaas isku diiwaan galiyay xisbiya ay ka mid yihiin xisbiga midnimada iyo jamhuuriga oo uu gudoomiye ka yahay Cali Maxamed Timajilic iyo xisbiga Garsoor xisbiga midnimada iyo qaranka Soomaaliyeed iyo xisbiya kale ugu horeeyay gudoomiyaha gudiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliima Ismaaciil Ibraahim Xaliima Yare ayaa shahaado sharaf gudoonsiisay gudoomiyaha xisbiga midnimada iyo jamhuuriga mudane Cali Maxamed Timajilic oo ay sheegtay gudiga doorashooyinka uu in badan la soo shaqeeyay waxana ay sheegtay in uu waajibkiisa ay tahay in shahaado sharaf la gudoonsiiyo dhanka kale Xaliima Ismaaciil Ibraahim Xaliima Yare gudoomiyaha gudiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa ka hadashay munaasabadda maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in si ku meel gaar ah loo diiwaangeliyay xisbiyada ilaa iyo inta ay shuruudaha ka soo buuxinayaan Xaliima Yare ayaa sheegtay in gudiga doorashooyinka qaranka uu dejiyay qorshe dalka looga hirgelin karo hannaan doorasho oo qof iyo cod si doorasho loo qabto waxaa tilaaba ku soconaa muxuu ahay doorashada midda kaloo muhimka waxaa waay meeshii lagu codeynay waa in la haysto dhul in la haysto meel codka lagu bixiyo la taga in la haysto iyadana hadda shaqadeedii aan ku jirnaa waxaan samaynaynaa daraasado meelaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya laga codeyn karo oo aan tegi karno iyadana taasna waa noo socotaa marka waxaa haddaan qodobada isku xixijino oo doorashada anna guddi ahaan waxaan aragnay waddankan doorasho in laga qaban karo meelo naga liitaa laga qabtay oo naga nabad xun naga dhibaato badan annakaa wuxuu ahaa aabura sidna haddii la fiiriyo marka waxaan idin ku soo dhaweynaa oon idiin sheegaa doorasho waddankan 2020-ka waa ka dhacaysaa dhanka kale wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa isaguna ka sheekeeyay habka loo marayo nidaamka xisbiyada doorashooyinku halisna way ku yihiin dalalka soo koraya ee waliba ka soo kabanaya qalanjabka fursadna way u yihiin marka waxaynu u baahannahay inaynu isla garno xilligan aynu hadda joogno waa xilli aad u xasaasi ah waa xilli aynu jaangooneyno the rules of the game yacni ciyaarta xukunka Soomaaliyeed lagu kala qaadanayo say ahaan doonto waxaa dastuurku ina farayaa in multi-party politics aynu noqonayno oo xisbiyo badan la qaadan doono laakiin sida ay noo sheegayeen ogaalladii hore waa inaynu taariikhdeennii aan fogeyn dib u eegno dhanka kale gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa sheegay in dalku uu soo maray nidaam ka dhisan xisbiyada qodob ahaan waxaan dareemayaa rajayn xildhibaan ahaan la aad iyo aad baan u faraxsanahay anoo ka turjumaya dareenka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo golihii shacabiga ee baarlamaanka sagaalaad anoo ka turjumaya waxaa hadana dhacay in kacaankii markuu kacaankii barakeysnaa u yimid 2020 sano 10 sano maba jirin ba xisbiga yiraahdo waxaan ugu dhaqay 12 qodob oo ay soo saareen arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ay ku sheegeen 79 bay bilaabeen lehda 79 ma jirin wax xisbiga yiraahdo oo dhan waa abaaray hadana markii ugu dambeysay 2020 sano ka soo qaad waxaan ku dhaqmaynay xisbiga kiliya ee dalka ka jiraya oo ku fadhiyay mabda'a xagga nidaam lahaa qabeen talaha xisbi kaliya ayaa lagu dhaqmaay oo xisbiga hadii wadaaga kacanka soomaaliyeed oo mabda'a uu ku shaqaynayana ahaa mabaadiida hadii wadaaga gudoonka dhexe yiraahdo supervisor ayaa lagu dhaqmaay marka taa waxaan u kala sheegayaa waxay tahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa isna halkaa ka soo jeediyay khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa guushaas aynu soo halgamaynay geeddi socodka daahfurkiisii maanta Ilaahay waa inagu simay waa inaga wada joogna ugu anqalayna 7 xisbi siyaasadeed oo madax bannaan
ee in aynu maanta daah furno in ay xisbiyada siyaasadda shahaadadii ku meel gaarka ahayd la siiyo. Xisbinimadu wax sahlan ma aha, waa wax taariikhdeena qayb weyn ka ahaa. Taas baynu maanta daah furaynaa oo aynu u jeednaa inaynu halkan ku soo bandhigno. Xisbinimada haddaba aynu rabnaa waa inaanay noqon laba shay, midkoodna inaanay ku jirin. Kow, inaanu xisbigu noqon un iskaga kicis kooxo kubadda cagta ah oo tartamaya oo mid walba ujeeddadiisu tahay inuu koobka qaado. Kubadda cagta Arsenal iyo kooxaha kale aynu daawannaa maxaa faraqa u dhexeeya ay tahay? Mid walba wuxuu rabaa inuu koobka ku guuleysto, soo maaha? Marka waa inay jiraan xisbiyada siyaasadda ee afkaar iyo ideology iyo aara ay soo bandhigayaan iyo barnaamijyo ay ka iibinayaan shacweynaha Soomaaliyeedu ay leeyihiin. Taasaynu horumar ku gaadhi karnaa, taasaynu wadajir ku gaadhi karnaa, taasaynu hore ugu socon karnaa, taasaa midnimadeenna iyo amnigeenna iyo nabadgelyadeenna iyo dhaqaalaheenna aan wax kaga qaban karayna. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa bilaabay in la guddoonsiiyo shahaadooyinka xisbiyada, waxaana ugu horreyn shahaadada la guddoonsiiyey xisbiga midnimada iyo jamhuuriga oo uu guddoomiye ka yahay Cali Maxamed Timo Jilic iyo xisbiyada kale. munaasabadan ay iyaguna khudbada ka soo jeediyeen xildhibaano siyaasiyiin horay dalkan uga soo qabtay xilal ayaa waxa ay munaasabadani ku soo dhammaatay jawi deganaansho. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Farabeere, Star TV, magaalada Muqdisho.